شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي او كميدا علماء واوين رر سوماليلان او ورايسي غار مغالده هرغيسا تلفيشن كساب كوسينيه ايا كوور بخيي قر احمدوباد كيسا كدعي وحيابها سببا يدين تا اسلام كو اني اوغشاهي ان لا سي ساداليا ما لا سي اوغادو قر احمدوباد وارين وقتي النبي عليه الصلاه والسلام دعي بريهان دبانا ادو سو نقنقدا waxaanu astaan u yahay marka koobaad in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala caalamkan uu maamulo qoraxdi iyo dayxu ay ku socdaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala amarkiisa Ilaahay markuu doonana iftiinkooda oo inaga qarinayo markuu doonana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u daahay inooga qaadayo mas'alada ku saabsan ma la sii ogaan karaa culimada islaamku waxay yiraahdeen waa la sii ogaan karaa oo qoraxdu inay iftiinkeedu naga qarsoomo ama dayxu iftiinkiisu naga qarsoomo waa arin leh sabab sharci ah iyo sabab maadi ah sababta sharciga rasuulka kaleey salaatu salaam inoo sheegay oo yiri inna shamsa wal qamara ayatan min ayati llah la yankasifani li mawti ahadin wala li hayati walakin allah yukhawifu bihima ibada qoraxdu iyo dayxu waxay ka mid yihiin aayadka ilaahay calaamada tusiya ilaahay jiritaankiisa iyo awoodiisa uma madoobaadaan qof dhalashadii iyo mid dhimashadii toona laakiin ilaahay baa doomiyiisa ku baqageliya taas waa sababta sharciga ay tahay dadka muslimiinta ahay inay aad u dareemaan oo kaga duwanaadaan dadka gaalada eegaya sababta maadiga oo qura sababta maadigiina waxay tahay waa arinta lagu xuso juqraafiga oo tusaale ahaan day qoraxda iftiinkeedu inaga qarsoomo waxaa sababa inuu dayaxu dhulka iyo qoraxda uu kala dhex galo sida awgeed ma dhaco dayax qoraxmadoobaad caalamka oo dhan ay ka madoobaato waayo dayaxu uu ka yar yahay qoraxda marka ma wada qarin karo dhulka ma wada qarin karo qaybo ka mid a ayuunbuu ka qariyaa un marka mar hadday sababtu taa tahay waa la sii ogaan karaa laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan waxa fiican si aanay arrintaasi u daciifin xikmadda sharciga ee ku jirto ah inaad doomuhu ay ka qaadaan alla ka cabsi iyo xusuusasho qiyaama ay xusuustaan si aanay sababtaasi u daciifin waxaa fiican dadka inaan waxba loo sii sheegin culimada qaarkood saas yidhaahdaan ta kalena sheekh cabdillaahi xasan xaashi berberaawi waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha dadka muslimka ah ama muslimiinta ah la gudboon waqtiyada qoraxmadoobaadku ama waqtiyada qoraxmadoobaadku ama dayax madoobaadku uu dhaco qofka muslimka ah markuu arko in baqo fara badani qalbigiisa uu galo kaasoo sababa inuu ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala wanaaggana u kordhiyo waxa kaloo ay ka dheegteen in arrintani ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha waqtiyadan dambe ee qiyaamihi uu soo dhowaadayba oo sidii waqtigii nebiga uu ahaa ka soo dhowaaday aada buu u soo noqnoqday arrinka noocaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam talooyin buu bixiyey oo markii uu dadka tukiyey khudbad buu jeediyey khudbaddaa waxyaabaha ku sheegay waxaa ka mid a inay aayaad ilaahay yihiin oo ilaahay addoomaha uu ku baqageliyo wuxuu rasuulku yihi faidaa ra'aytum daalika fasalluu wadcuu markaad aragtaan qoraxda ama dayaxu madoobaaday tukada ilaahayna subxaanahu wa tacaala barya waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi faidaa ra'aytum daalika fafzacuu ilaa dikrihi waducaahi waistikfaari markaad aragtaan qoraxda ama dayaxa oo madoobaaday waxaad u yaacdaanaad u argagaxdaan xagga xuska ilaahay ilaahay xusitaankiisa iyo ammaanitaankiisa farabadiya ilaahay barya subxaanahu wa tacaala ilaahayna damidhaaf weydiista waxaa kaloo rasuulku uu amray bilcataaqa inaad doomaha la xoreeyo oo sadaqadiina iyaduna waa la macnoon qofka inuu sadaqadu la baxo salaadda markaa la tukado salaatul kusuuf baa la yidhaahdaa salaaddaasi xagga tirada ragcadaa waa laba ragcadood salaadaha kale waxay kaga duwantay iyadoo salaad maalin la tukanaya ah haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kor buu u qaaday oo dadka uu maqashiiyey si axaadiista ku cad waxa kale oo ay kaga duwan tahay halka salaadahan kale ragcaddiiba ay leedahay hal rukuuca salaadani waxay leedahay ragcad kastaaba laba rukuucood qofku markuu salaadii xidho faatixaadi uu akhriyo qur-aan kale inta uu karo uu akhriyo wuu rukuucayaa rukuuca maruu ka soo toosa haluu ka sujuudi lahaa qiraa cusub buu bilaabayaa faatixadii buu akhrinayaa qur-aan kaluu akhrinayaa haddana rukuuc kale ayuu la imanaya marka labada rukuucood ee dheeraadka ayay leedahay salaadaana in la dheereeyo ayaa fiican suu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey Ali Fahad Sab TV Hargeysa PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg abka PC.
PC.